waxaan ku sugan lahay aagga jicigu oo runtii dagaal xoog leh u qaaday khawaarijtii. Runtii meelo yaroo pockets ayay ku dhuumanayaan oo maaragtay godada, laakiin si xoog leh ayaa looga saaray, madaaficna waa lagu garaacay. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinaynaa niyadda iyo xoogga uu keenay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, oo maaragtay isagoo aan nasan horey ka aaday furunta. Khawaarijtana waxaa maaragtay la samayn doonaa in la baabi'iyo gabi ahaanba. Hiiraan insha allahu haddii ilaah yiraahdo oo hawshii ka dhanka ahayd argagixisadu way socotaa. Nimankaas qof ay u aaba yeelayaan oo Soomaali ma jiro, qof kastoo ku jiifa inuu nimankaas maaragtay ay arxan u samaynayaan, haddaba ha ogaado qof ay maaragtay naxariis u samaynayaan ma jiro. Sidaa darteed waxaa ka go'an dhammaan dadka deegaanada gobolka Hiiraan in ay qoriga qaataan oo iska celiyaan khawaarijtaas. Waa kuwa dadka laynaya, waa kuwa masaakiinta baabi'inaya, waa kuwa caruurta laynaya, waa khawaarij. Calaamadihii khawaarijta oo dhanna waa maaragtay waa ku sifoobay. Sidaa darteed yaa maaragtay reer Hiiraan oo dhan waxay hadda u midaysan yihiin sidii khawaarijtaas laysaga dulqaadi lahaa. Dagaalkiina waa lagu jibiyey, shalay iyo maanta meydkoodii iyo dhaawacoodii ayay guranayaan. Maaragtay xaalkuna waa maaragtay hadda si wanaagsan ayuu marayaa. Nimankaasna maaragtay meelihii ay yaraay ku dhumanayeen ee hadda carar ay kusii jiraan, waxaad arkaysaa markii dagaal iska horimaad u yimaado inay cararayaan, laakiin ay yaqaanaan inay wax qarxiyaan ama miinooyin dhulka ay ku aasaan. Taasna waa sababta keentay in maaragtay la dabageli waayo, laakiin cararkoodii ayaa lagu daba jiraa. Insha allah waana la soo afjaraya, waana laga guulaysanaya.